maalinimadii shalayto waxaa magaalada Hargeysa ka daayay roobab lixaadle, kuwaasi oo saameeyay dad danyara iyo waliba guryo waaweyn iyo sidoo kale xabaalo. Haddaba mar uu telefishinka Star Saka booqday xaafadda Qunyardaga ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan waragnay guryo iyo waliba xabaalo uu saameeyay daadadkii ka soo rogmaday roobkii shalay gelinkii dambe ee ka daayay magaalada Hargeysa, taasi oo la xidhay waddadii ay hore u mari jireen roobabkaasi ama daadadka soo rogmada, taasi oo lagu jabiyey dhinaca xabaalaha Qunyardaga. Haddaba dadka degan xaafaddaasi Qunyardaga oo telefishinka Star la hadlay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen biyahaasi ka soo rogmanaya xaafadda Shidaha ee ku soo rogmanaya xaafadda Qunyardaga, waxaana ay sheegeen in halkii ay hore u mari jireen biyaha ka soo rogmada xaafaddaasi la xiray balse lagu soo jabiyey xabaalaha. Dadweynahani ayaa waxay fariin u direen maayirka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Murudu Jeex iyo madaxweynaha Soomaaliland, iyagoo ugu baaqay in arrintaasi hoos loo eego si degdegana wax looga qabto maadaama biyaha darkasa roobkii soo da'aba waan ka naxnaado waxaan ku wax dhibaatadaas mudoo geysa. Dowladdiina cid kama hayno, dowladti hoosana cid kama hayno. Ninkan maayirka horta lagu sheegay anagu meel maayirka yahay maba garanno. Xabaalihii ummaddii oo dhan ku jirtay ee bahalka ayeen sheedaha biyihii xagga ka mir jireen rag baa inta xagga wadoodii dhex dhisteen biyihii gebigeeda ugu soo leexiyey. Xabaalihii biyihii ka soo booday iyo kuwii laagta ayaa gebigeeda anaga halkaan noogu yimaada. Iyo mul oo Ilaahay roobkaasi keenaba dhibaatadaas loo geystaa. Iyo imkaan wax dhignaba u saas ula tagaa. Imiku ka aqalkii xalay halkaa intuu kaga dhuftay waxaa kale uga booday. Wax walba uu islaam shaqooyey. Xag reeraha ilaa kuwa iga horreeyay saas wada gooyey. Waxa weeyaan biyihii meel ay maraana ma haystaan. Waddooyinkii ay mari lahaayeen ee u bannaanaaya kiliyatay mari lahaayeenna. Garan waagaa iyo oo taasaasaa way xidhan oo waddadiiba saasaa u xidhan tahay. Waddadii ay mari lahaayeen saasaa u go'an tahay. Cagaf cid marisa iyo cid dowladda hoose ka shaqeynaysa ma jirto. Dadkii waxa weeyaan biyihiina meel kaliyata ayaa la soo wada mariyey. Waxaanu hadda dadka u sheegnaa in dowladda u sheegnaa hormaayirka u sheegnaa waliba madaxweynaha u sheegnaa. Tii waxa weeyaan dadkan iyaga ka mas'uula. Waddadana dowladda hoose ka mas'uula. Waxa weeyaan xabaalahan dadkan dhintay ee haddii aan la dhigin quburihii eedowada ehelkeenia ee lafihii sida ay u soo saarayaan rag guriga dhistay biyihiisa ugu soo duween. Tii la arkaa loo baahan yahay. Hore buuxsamay afkooda deggan. Dhibaato far badan baan haysa halkan waxaan isugu nimid inaan ka hadalo dhibaatadan haysanan marka hadin oo laba ka hadin oo dhowr jeer ka hadalay cidina waxba nooga qabanin. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe labadaba waan u gudbinaynaa halka maatada deggan iyo dadka deggan ee danyarta ah waxa ku furan daad ka soo dhaca buuraha Sheedaha oo dhan oo xabaalaha dhexdooda meel looga sameeyay ay ka soo baxaan. Ciddii xabaalaha samaysay ee deerka ku xidhaan u banaysay inay halkaa biyo ka soo baxaan. Waxa weeyaan dadkaasi ma lay awood iskaga qabtaan. Waa dad danyara biyihiina labada dhinacba hadday tahay dhinaca bariga iyo hadday tahay dhinaca galbeedka labadii waxay ku soo shumeen xaafadda Qunyardaga. Maatadaasi waxay qabtaa dhib fara badan. Xabaali bay qodeen, guryihii baa dumay, dadkii oo dhan baa dhibaataysan. Waxaan dhawaaq dheer ku sheegaynaa in loo dhaga nuglaado oo arrinka ay wax ka qabato xukuumadda iyo dowladda hoose ay khusaysaba arrinkani. Annaga dhib badan baan haysata. Hore waa loogu sheegay TV-ye badan waa lanaga duubay, dad badani way arkeen, waxbase lanooma qabanin. Marka anagoo kaliyata maaha dadkii xabaalaha ku jiray waa biyaanay wax nagaga yimaadaan Sheedaha, dadkii ifka joogay iyo dadkii aakhara joogay labadiiba wayna dhibeen. Xabaalaha markasta waxay soo qadeen lafahooga, waa la ururiyaa, waa la aasaa, waa la ururiyaa, waa la aasaa, markasta waa la eega, waana la duubay. Horena waa loo arkay. Imika waxaan leenahay dowladdu ha naga qabato xabaalahana, waxaa ka qabato dadka ifka jooga iyo guddeesuunbaba yeeli, laakiin dadka meyd sida ahe halkaa Ilaahay dhigay ee uu baneeyey intoodii intaa Ilaahay ka dhigay hoygoodii ee dhibaatadaas haysatee habeen walba daad ku soo saaraya lafaha uu bannaanka keenayo waxaa laga qabto. Biyaha xabaalaha soo dhex maraya ee dadka meytidaa soo saaraya maalin walba oo halkaa dhibaato weyn ka jirto oo dadkii kalena ay afa ku hayaan ila si dhaqso ah wax looga qabto oo biyaha cidda wax ka qaban karaysaba ay ka qabtaan. Yaanu si khayr looga rajaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana haynoo fududeeyo dadka xabaalaha ee meytidaa ee maalin walba biyahaas dul marayaan la arkaya la dhaafayana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa sunna xariisana in hoos isu eegnaa fiican oo inuu wixii dhibee jiraba dadkii laga warayo xaafadda Qunyardaga waa xaafad aad iskaga dayacan oo cidba aanay war u hayn. Marka mashaakil aad iyo aad weyn
ayay biyaha saxbaala ku hayaan dadka dhintana xuquuq bay leeyihiin dadka nool xuquuqda ay leeyihiin mid la mid ayay leeyihiin wuxuu rasuulku sallallahu salaamu alayhi kasru azmi almayt ka kasri wa huwa hayy qofka dhintay ee meedka lafta laga jabiyo waxay la mid tahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo nool oo laga jabiyo kale marka xuquuqda ay leeyahay inagu leenahay oo kale ayay leeyeen in waxa weeyaan loo dhaqdhaqaaqo biyaha laga hagaajiyo laga leexiyo waxa weeyaan marka la deeyro la asturo aan la dul degin wadooyin aan laga dul dhigan waxaas xuquuq ayay leeyeen markaas weey xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa